halkan waa deegaanka Sabcad waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Mudug deegaanku wuxuu soo dhanay la yaa deegaanada Abruwaqo iyo sidoo kale Bulbul waxa lagu magacdaray buurta Sabcad macnahan erayga Sabcad waa dhulkii cada muddo qorniyal fog ah waxa la sheegay in deegaankan dadku ay ku arki jireen waxyaabaha asaarta qadiimka ama raadadkii dadkii hore qaar ka mid ah bulshada ayaa bay sheegay in halkan laga helay afaaska Nabi Ibrahim (alayhi salaam) muddo hadda aan dhaweyn sidoo kale qayb ka mid ah bulshada ayaa waxa ay sheegeen in buurtan muddo aan dhaweyn uu surnaan jiray sanab weyn oo ay kaga tageen ciidamada shisheeye ee xilliga gumaystaha hareeraha buurta ayaa inta badan waxaad ku arkaysaa xabaalihii dadkii hore meeshaan waxay ahaan jirtay waxa ku yaalay sanab weyn badan ayaa ku yaalay oo halkaas Abdullahi Jaamac Dhoore oo ah gudoomiyaha Abruwaqo isla markaana muddo dheer u soo jooga deegaanka ayaa wuxuu ii sharxayaa taariikhda ay leedahay Sabcad meeshaan waxay ahaan jirtay waxa ku yaalay sanab weyn badan ayaa ku yaalay oo halkaas u jeeda oo aad u cadaan badan garba leh indhihiisii madaxiisii ayaa ku oli jiray ummaddii hore oo dhulka joogi jirtay way arki jirtay kabacdina waayadha dad u yimaadeen asagii dhamaa waa la bixiyey ceelkaasa aa ka soo baxay meeshii laga bixiyey waa la jijibiyey wax walba lala dhacay shirkado waaweyn intay yimaadeen wixii ku jirayna way kala baxeen welina waxbaa kusii dhimanaa la leeyahay marka waa meel taariikhiya oo ummadihii hore ay ku dhaqmi jireen oo ay dhaci karto inay sanab ahaan inay u caabudi jireen meelahaas kalena guryihii oo baaba'san ayaa ku yaala oo dadku ay deganaan jireen buurtaa korkeeda waa la deganaan jiray waxa weeye marka meeshaan waxa weeye waa meel taariikhiya wax badan baa waxaa yimid niman amerikaana marba yimaadeen kuwo kale mar bina markii dambe nin gaar aho meelahaan deganaan jiraa intii u dambeysay qaatay waxaa meeshaan dadka qaar aan ku maqalnay inuu yaali jiray faaskii Nabi Ibrahim waxaas waa laga sheekeeyaa taariikhaha ka sheekeeya East Africa inuu geeska Africa inuu yaallo faaskaas Nabi Ibrahim oo ku dhaqmi jiray waagii badda iyo isku furnaayeen ilaa xarabka lugta lagu tegi jiray in ummadihii hore ay dad ka deganaan jiray ilaa iyo hadda qabriyadoodii oo waaweyn oo aan hadda weli la qodin ayaa ku yaalla ilaa hadda meelo badan buu ku yaallaa meelo xataa waxaa jira laga helay lafo dhaadheer oo bini-aadanka ka dheer kuwaan hadda dadka aan u jeedno ka dheer laga helay ku jira waxaa ku jira meelo laga helay buuq markii la taabtay gubtay oo baaba'ay marka dhulkan taariikh weyn baa ku jirta laakiin wuxuu u baahan yahay ciddii baari lahayd oo ka soo saari lahayd waxyaabaha ku jira oo si cilmiyan u baari lahayd aad iyo aad meeshan bahalkan hadda meesha surnaan jiray oo adigu waad aragtay soo ma anigu arkay toos aan u arkay anigu laba kun iyo shantii baan arkay aniga muxuu ka samaysanaa baa la leeyahay wuxuu ka suubsanaa cid cadaan badan sida tan u cadoo kale u cad ayuu ka suubsanaa wax adeeg badan buuna ahaa wax la jabi si sahlan lagu jabi karo maahay meeshaan soonaha waxa la yidhahdaa Sabcad baa la yidhahdaa Sabcad ceelku waa kana waa dhow yahay Sabcad baa la yidhahdaa wayahay taariikhdaasi meeqa laga joogay waqtiga baalkan la baxsanayo waxa laga joogaa qarniyaal tiro badan baa laga joogaa diintii nabi ciise sida dhool guyoota ay dirtsahoba xabbi xiso dhulku wada dhalaalo culuhu dhaleeno xasanow meeshan aan joognaa waxa waaye waa buurihi Sabcad nuur waxa uu ka mid yahay dhalinta safarka ugu weelisay laakiinse yaraantiisi halkan ayuu ku soo barbaaray waxa uu ii sharxayaa waxa uu ka xasuusto deegaan sidoo kale meelahan waa meelaha biyaha waaweyn ee gorol tagay maran buuraha intaan leeg oo aad u jeedaysid waxa jabiyey waa biyo runtii hadaa biyahan waxay ka yimaadaan gorol miya waxay ka yimaadaan buuraha waaweyn ee Sabcad meeshan biyo ayaa sameeyey runtii hadaa fiirisid qof way ka dheeriyeen aad iyo aad haye nabadi Nuruddin ayaa nabada waxaanu ku socdaalaynaa jeexjeexyada weyn ee Sabcad oo halkan u ah goob ay biyo badan jeexeen Nuru haye meeshan maxay caan ku tahay meelahan waxay caan ku tahay sanamki meesha uu saarnaa sidoo kale waxay caan ku tahay buurahan dhaadheer oo aad iyo aad u qurux badan runtii meeshan dadku way harsan karaan xoolaha sidoo kale way harsan karaan
مثال هذا فيري أنت صبت بالآن مقياس كربية يا جاح مرك خار روك حق لا إدي أيام فيهم يا راهن كرك دافان مرك رنتي ولا أدي هذا غرف بدها أدي هذا غرف بدهم ماشي هو ترى وقري وأوجد عن قطة كنا سنين هذا ويا محمد إنه رديوح إنه شرحي إن بابا مرك لا إيجا أيهين بابا وقت قاعدون السنة هذا ونحسن سمر كان بلع يوم غالك مش أي تعمل القياس الكريم دور الدين وحنو ملانا في بكرة وبضنا ونقوم ريا لا أدي أد ماشان لا إيو شن كيلو مترحة ولي في حمد هاي حق نوات تقع ميلاها نولت أد كرة كصف ولا سي أنت كسب بوزي بس بوتماليسي ما تنطع ووووو تلتن علي دير هذا سوك سوك طفال ساد أجهدان حرقية يار انتي أركيسة ايا كم وغطة ماشا ولو وقت بركة دول كان إيجانا أحد بوقوية أو هذا حكوا جرنا بيه بالكور عمل هذا ماشان ماشان مال أحد بوقوية اللي هذا كليلها آه أما شو بركة إداء ثوان أو ثلاثة مال الله سواء هذا ويرمي ويسواء هذا حفظه هذا أنت كسرت كان إياه السلطان حلقة صنقات أو ثلاثة مال أحد بوقوية مال أحد ونكسوي waa arkay samaa meel la deganaan jiray dadka qaar waliba habeenkiisa siyaasiyasha meesha ku xarin jiray waatana ha halkaan ayaa daawaday habeenkiisa siyaasiyasha lagu xirtaa oo uma baahnid daawadaar uma baahnid meeshaan inaad maragtay hotel iyo qarash badan uga baxo een halkaan ayaa saxanaysa waxaan rabaa bal in inaan istoro maadaama in badan soo dhiidi ka horaafto ya dhiidi ciida ee aad baan nadiif u tahay ولي بعيد ما كان له إيجو واحد تايم من نظيف بروح أربعة وحير إنا نستور طبعا halka aan ku soconahay waa xasan abdullahi aadan oo hoteelka sabcada kaga soo salaamaya waqtiga masiinada